dagaal culus oo u dhaxeeya beelaha Cayr iyo Duduble ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Galo oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan oo hubka noociisa kala duwan la isku adeegsaday ayaa waxa la soo warinayaa inuu dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. sidoo kale waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago dhacdo aad u fool xun isla markaana argagax leh oo gabar yar oo 8 jir ah kufsi iyo jirdil loogu geystay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. inta la xaqiijiyay laba ruux ayaa geeriyootay tira intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib dagaal culus oo maleeshiyaad ka tirsan beelaha Duduble iyo Cayr ku dhaxmaray duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkan uu yimi kadib markii maleeshiyaad hubeysan oo u dhashay beesha Cayr gaar ahaana yabar dhowr kace ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Duduble waxaana halkaasi ka qarxay dagaal culus oo hubka noociisa kala duwan la isku adeegsaday. dagaalkan ayaana waxa la sheegay in uu yahay mid faraha la isoo gubtay iyadoo dagaalkan la soo sheegayo in meydadka iyo dhaawacyaduba ay yihiin kuwa deegaankaasi waran. muddooyinkii ugu dambeeyay deegaanada Galmudug ayaa waxa ku soo kordhayay dagaalada u dhaxeeya beelaha iyo qabaa'ilada wadaaga deegaanadaasi iyadoo ay xusid mudan tahay in dhawaan loo diyaar garoobayo doorashada maamulkaasi Galmudug oo haatan madaxweynaha joogo waqtigiisu ka dhamaaday. waxaana Galmudug si aad ah la isugu hayaa arrimahaasi doorashooyinka iyo deegaanada sidoo kale waxaa jira dilal iyo aanooyin qabiil oo horey u dhacay taasi oo keenaysa in xiisadahan ay dib u soo cusboonaadaan. maamulka Galmudug waa uu ku fashilmay mana jirto wax tallaabo uu qaaday oo uu ku kala dhicinayo beelahan sida macna darrada dhiigga isaga daadinaya. horey Galgaduud maalmihii la soo dhaafay waxa ugu dagaalamayay beelo kale oo iyaguna ay qayb ka yihiin Cayr iyo sidoo kale beelaha Duduble iyo beelo kale oo ay qayb ka ahaayeen Mareexaan iyo sidoo kale ogaadeen oo dhulka dowlad deegaanka iyaguna dhinaca ku hayay oo iyaguna la dagaalamayay beelaha halkaasi deegaan. lama oga sababta rasmiga ah ahaatee inta badan dhul daaqsimeedka iyo deegaan ahaanta dhulalka iyo isqabqabsiga ayaa keena in deegaanadaasi ay ka dhacaan dagaaladu. dhacdo aad u argagax leh ayaa laga soo warinayaa oo aad u fool xun gobolka Sanaag meel baadiye ah oo u dhow degmada la yiraahdo Xengalool. waxaa la soo sheegayaa in gabar yar oo da'deedu lagu qiyaasay 8 sano in kufsi iyo jirkeeda oo la jarjaray in loogu geystay tuulo lagu magacaabo Tooraboore oo u dhow degmada Xengalool ee gobolka Sanaag. ragga dhibaatadan geystay ayaa la sheegay in markii ay kufsadeen kadib ay midi wajiga ka galgaliyeen iyo sanka isla markaana qeybaha jirkeeda ay dulduleeliyeen gabadhaas yar ee la sheegay in kufsiga iyo sida arxan darrada loo dilay. wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in gabadhaas yar wali ay tahay mid naftu ay ku jirto hase ahaatee xaaladeedu ay tahay mid aad u culus. gabadhan yar ee 8 jirka ah ee jirdilka iyo kufsiga loo geystay ayaa la sheegay magaceeda inuu yahay Samiiro Cabdikariin waxaana la sheegay in xaaladeedu ay haatan tahay mid aad u culus. dadka deegaanka ayaana inoo xaqiijiyay in gabadhaas yar la jarjaray isla markaana sanka laga jaray qoorta ay ka gowracneyd jirkeedana meel fiyow ayba yarayd. maamulka Puntland ayaana laga dalbaday inay cadaalad u keenaan gabadhaas yar ee aan waxba galabsan isla markaana dhibaatada lagula kacay. dhacdadan aadka u foosha xun isla markaana argagax lahayd ayaa waxa si aad ah uga fajacay dadka deegaanka ee gobolka Sanaag. muddooyinkii ugu dambeeyay gobolka Sanaag ayaa waxa ka jiray xasarado kala duwan iyo xiisado dagaal oo siyaasadeed walow xaaladdu ay ahayd mid degan haddana waxaa la soo sheegayaa dhacdadan argagax leh isla markaana noqotay mid uur ku taalo ah dadkuna ay si aad ula fajaceen maadaama gabar yar oo saqiir isla markaana 8 jir ah oo waxba galabsan lagu kufsaday sidoo kalena jirdil aad u daran loogu geystay gobolkaas Sanaag. ma jirto ilaa haatan wax war ka soo baxay maamulka deegaanka iyo kan degmada oo looga hadlayo dhibaatada loo geystay gabadhan yar ee Samiiro lagu magacaabiyay isla markaana sida arxan darrada ah loo jarjaray sidoo kalena la sheegay in kufsi daran loo geystay. haatan ayaana la tilmaamay in gabadhaas yar ay tahay xaaladeedu mid aad u liidata isla markaana koomo ku jirta iyadoo dadka deegaankuna ay ka soo dayrinayaan xaaladaasi gabadha yar ee dhibaatada haatan loo horseeday. usoo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahabalaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahabalaas.